xafladda xiritaanka hanaanka dib u heshiisiinta dagaal beeleedka ee lagu soo gabagabeeyey burka diriin oo hore ay ugu dagaalameen laba beelood oo walaala ah waxaana munaasabadan soo qaban qaabisay wasaaradda dib u heshiisiinta ee nabadaynta dowladda Hirshabeelle oo horkacaya wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta Cabdulaahi Maxamed Cumar Cabdulaahi Cadde waxaana munaasabadan kasoo qayb galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheikh Axmed ugaas Cali Maxamuu ugaas Imaam Daahir Imaam ee xildhibaan Geedi Oomane iyo Cabdiraxmaan Gacal iyo odayaasha dhaqanka kasoo jeeda labada beelood sidoo kale waxaa qayb ka ahaa guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta beelaha Mudulood ugu horeyn waxaa munaasabadan ka hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheikh Axmed runtii caawa farxad ay noo tahay ilaahana ku mahadsan subxaanahu wa tacaala noogu soo dhameeyey hawshii waqtiga socotay isafgarad iyo nabad buuxda iyo in laga heshiiyey wixii la isku haayay labada beelood aad ay u mahadsan yihiin nabadoonnadu aad ay u mahadsan yihiin guddoomiyaha gobolka iyo akhyaartii la shaqaysay aad ay u mahadsan yihiin guddoomiyaasha dhammaantood shaqo fiican ay qabteen sidoo kale waxa ayaan dhinacooda ka hadlay odayaasha dhaqanka kasoo kala jeeda labada beelood oo walaala ah waa qaaday waa la soo dhawaaday waxay dhiman dhal u dhameeyay ana dhammeeyaanu wixii adeen la ku roon yahay loo dhin loola sheegayo dhulli loo maasku yiro dhowr qaybood iyo waa ku wareejinay ulukay loo taaliyiri ulunku loo wareejinay ninkii waxa wareejinay ku xiiray kun xil saaray iyuu ka xil saaray wixii ka dhaca biri kadib galabkoor allah galo cabdalla yuusuf galmaan daawoahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu odayaasha dhaqanka nabadoonkayga nabadoon cabdulla shiine iyo odayaasha dhaqanka labada dhinac beelood maxamed muuse iyo cabdulla caruune bahda saxaafadda iyo saraakiisha ciidamada oo qaybta weyn ka qaaday dhulkan waxaan idinku salaamaa mar labaad salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bacd salaan ilaaha mahadle ta waxaan uga taxsiinaynaa intii unu soo oo warkay inay naga raalli ahaadaan waxaan rabnaa inay nacafiyaan waxaan rabnaa inay noo iyagoosanayno dadsanayno waxa waaye madaxa jirtaa la yidhi wax noo hirsano dadka oo ka dugan ma jiraan oo dambeeya waxaan ka codsanaynaa horta inay raalli naga ahaadaan dhibka unu dhibnanay naga cafiyaan guddoomiyaha maamulka gobolka shabeellaha dhex maxamuud maxamed nuur masdile ayaa isan dhinaciisa ka hadlay haddaan intaanoon anaka hadda madax u nahayna aan kala dhici weyno na waxa waaye mas-uuliyadda aan sheegaynaaba waxay tahay ma ogi waxaan naqaynaa haddii aan waxaas aan fiirsanno mas-uuliyadna aan sheegano dad meesha biil usoo doontaan naqaynaa waxaan cunana waa haysanaa ilaahayna waa na siiyey marka haddii alla yidhaah waxaan rabnaa oon ku rajo weynahay waxa aan ku ballannay inay fulaan cidday ka fuli waayaanna labada dhinac oon meel dhigna gacanaan ku qabaynaa bira farxad noo ah inaan halkan joogno qaraabadii iyo caaqiliintii madaxda iyo duubabku ay ugu horreeyeen ee halka sana meeshaan joogay wax badanay hore usoo qabteen farxad badan hore waa u jirtaa haddana caawa meel ka sii farxad badanay noo joogtaa juhdiga iyo waqtiga la gelinayay oo nabadoonnadu ay ka sheekaynayaan waa dareemi karnaa wixii lagu ballamay aan ku kala baxno sadiga maamulka gobolka iyo state-ka iyo saraakiisha federaalka waxaan ka codsanaa meeshaan wax dhigno inay yeelaan dadkaanu nabaddu ayagay anfacaysaa ayagoo dhibaatoona isdulminayaan waxaan ka codsanaa saraakiisha federaalka iyo kuwa Hirshabeelle heer maamul gobol arrinkaasu inay gacan adag ku qabtaan wiilkii wiil si xun u dayo in nidaamkaas maxkamaddaas lagu kala baxo haddii kadibna dadkan walaalka oo diriska ahoo oriwadaagta ah laftigooda waxaan ka dalbanaa ama aan ka codsanaa inay adkeeyaan nabadda ugu dambeyn wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta iyo nabadaynta dowladda cabdulaahi maxamed cumar cabdulaahi cadde ayaa ugu dambeyn madasha ka hadlay si ilaahay aqbali lahay ilaahay waa asturay dhexdoodana wax kama dhicin iyo beerihii kale oo loola fidshaba marka iyada nafteedana waxaa waaye wax ilaahay looga xamdiyo gaara
وحنا مركا سيدو كالينتود مشان مدن مدحونا وحنقول أرنا سادك ورقب تقر صوركي قبل كشبل هذا اللي قال هذا دقمون كحبت دعه قدوميها محكمة دا دقمة دا على سجارة هل كانوا دقني هاي محكمة دا أنت وكل حق هذا جيت كان قرعة نجسوهر جد هل كانوا كوا هذا سجنا معلومة هذا كل ما دانا وكل أي سنجرين واحد مودا ماشى إنه ديفو شي سنتي حتى هديها بحكو جرى ماشى يعني شركة ما صعدا لولي ضدك صي أمان عيان هي جديد كل كان لصوصفة يا مركو واحد ريمي سا ضدك النفطه ده أنا أومي هينو عدالة ده أومي هين مركا وبلابان تاي ميرفي عنينا مريسا وبقادينينا وانا ديري قليلينا رونتي داتكو اني سوكا لدعوودان اوامير تمدحا سيسان اني غاتان واكو طاليهينا ان شاء الله تعالى ديلا يراهدو ان قوشان ماشا كفتسان وحان ربا ايضانا عدكستو او قعان كقيساتي او قوشان وقولا وفعلا تاقيرتان وحان ربا اينا نمهد عليون الى هوا مهسان تهي اوغو هرايان رونتي مدعوين الشيخ شريفي مدعوين علي قود لابي ضوبك نغنك أخيارت بيلها مدلودي هل كان فرضو أو يعني حال كود إلهي أوقيا وحيا كسو مرين لما نمرك وحان ربا أنو عاوة فرحاد يا مهد عليك مروني وحا لقارك هليا وحان كودر سنة إيا تلوينك لقار إن هرو الله نغاجيو ماشي جوكتا لغا سي وضو هرو الله سي وضو إن لغا سي وضو وحا لغو هادلي أما لغا وهادلي أما يعني ما تغانا طلابه لغادنا لابكن لواتي أفران مريناه إن فرصة سان لضيعنو ضدكو أي كيد ونغضان قرآن لغا سمايو أو يعني ما تغانا لدوليو إذن إن شاء الله تعالى واكو تليهينا لما يستركا دانوال ودقارد وانوان رجينا إن شاء الله تعالى ورحمة الله تعالى وبركاته ليبان عبد الله محمد ليبالك بسومالي كيبل تي في جوور شركة دا الصمنت تيلكم وحيكو هيسا 4G انترنت حوارة سرالي يحرموين قيمة جبن صمنت تيلكم وإزغارسين تاجيل كعصو شركة دا بيكو وشركة دا اقوويني بحيسا اذيق كورنطة دا الصمالية بيكو وحاي كورنطة سيسا انت بدن كونفورت الصمالية سيدة بنادر جوبلان هيرشابي اللي كونفور قلبيت بيكو وحاي سيسا اذيق كورنطة ورميستيران دمان تضبيه تبنك دقمي قبل كبنادر يقوبها اقووا وين مقالة دا مقدشو سيدة اير بوركا اذن عده دكد دا مقدشي يرد ما سفاردها هي هيدها عالميك